waxaa ka mid a la ii sheegay liiskaas ra-iisul wasaarihii hore ee dalka mudan Roble, maxamed xuseen Roble. Marka wax kaloo la leeyahay falanqeeyaasha siyaasadda, arrintan meeshan moogtahay maaha dee sbacekan sbacyada iyo twitterka ihiin wax lagu falanqeeya. Mukhtaar Oqolool waxaa jira siyaasiyiintu ku jiraan oo yacnihii laska fiirinayo wax kastoo waddanka kusoo kordha, yacni lagu falanqeelayo. Dulduul yar unbayna ka soo gaadhay, laakiin dadka eriyadaas jooga amba goobahaas oo kale ku sugan dadka bulshada waxtarka u leh, markaa dhegdhegaysid waxaa lagu leeyahay arrintan dhaqaalaha ugu badan ee mucaaradka dowladdan hadda ambaa laga baqayo mucaarad inay noqolayaan, in dhaqaalahooda ugu badan uu Nairobi yaallo. Waxaa kaloo la sheegay in heshiis ay galeen nin kastoo musuqmaasuq lagu eedeeyo oo bulshada loo soo bandhigo, in hay-adaha dowliga ah ee dowladda Kenya inay xayiri karto hadduu ganacsi leeyahay, hadduu guri leeyahay, wax walba ay la wareegayaan ilaa dowladda Soomaaliya iyo qofkaas ay kala baxaan. Waxaa kaloo jirta la ii sheegay raggaas oo hadda suuqa soo galay un waxa weeye maxamed xuseen Roble, oo la sheegay la yidhi dhaqaalihiisa ugu badan Nairobi buu yaallaa. Marka waxaa yimisaad la socotiin shalay miyaa mise wiigan bay ahayd taliyihii sirdoonka ee Kenya Muqdisho yimi, waxay isla kulmeen maxaa la dhahaa mahad salaad iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waana lasku afkartay nin kastoo kasoo muuqda liiskaas oo eedeysanaa inta maxkamadda la horkeenayo waqtiga loo qablay inuu waddanku soo galo dhaqaalihiisa wixiisoo dhan in la xayiri karo. Taas waxay u muuqataa in laga sii hordegayo xasan leeyahay hadda madaxweynaha jamhuuriyaddu hadda aaminsan yahay sanadka ugu dambeeyey intaan buuq siyaasadeed iyo rabshada geli lahaa. Hadda saddex maadaama saddex sano mandeetkayga hadda iga dhiman yihiin, buryo biyaha loo kala baxo. Wixii mucaarada ee ugu dhaqaalaha badan ee hadda ka cabsi qaban dowladdan baa 2026 waa maxamed cabdulaahi farmaajo iyo maxamed xuseen Roble. Marka labadooda waa in dhulka lala simaa, dhaqaalahooda waa in laga waraburiyaa, waa in musuqda, waa in ognahay wax musuq tan hadda joogta musuq u socota, xafiiska madaxweynaha musuq u ka socdaa. Marka arrintan agaasimayaashan iyo dadkan hadda musuqa lagu soo eedeeyey bannaanka maxaa la dhahaa aad aragtiin waxa weeye waxaa loogu talagalay aftirasho. Waa waddadii la mari lahaa wey, waa waddadii la mari lahaa, laakiin bahasha soo socota next week waxa weeye taasaa ka daran. Muhtaaro laga yaabaa inuu madax Fahd Yasiin ku jiro, laakiin ninka la hubo ee lii xaqiijiyey waxa weeye sida ilo wareedyada kanaalada dowladda aan ka helayo maxamed xuseen Roble inuu ka mid yahay dadka hadda sida rasmiga warqadda ugu qoran oo xir hanti dhowraha qaranku uu soo gudbin doono dhowaan. Marka soo dhowaada arrintaas haddii jirto qof kasoo fikirkiisa ma la isdhihi karaa dowladdu cadaalad bay soo reexdaa buuq iyo waxaas gadaasheeda ka maqasheen. Haddii dowladdu ay maxamed xuseen Roble iyo raggii dowladdii hore ka mid ahaa haddii liiskaas uu ka muuqdo, ma la isdhihi karaa dowladdu cadaaladdiibaa hadda xoogaha waa lagu yaro kalsoonaan karaa musuqmaasuqaas maxaa la dhahaa ee hadda dowladdu hormuudka ka tahay. Soo dhawaada Hinda iyo Cali Samatro wariyihii weynaaya, waxaan ujeedaa Cabdifataax dhammaantii, Mukhtaar Faatimo hoose adeedhono. Soo dhawaada Cali Samatro, soo dhow warwad salaamaya gaas iyo madaxweyne Mukhtaar Alaska iyo asxaabta kale ragga iyo hablahaba. Dhiga horta marka u horeysa waa soo dhoweynanaa in musuqa lala dagaalamo, musuqa in dowladdu la dagaalanto, musuqa iyo maasaqa in lala dagaalamo waa soo dhoweynanaa. Laakiin waa in waddadiisa loo maraa, waddadiisa in loo maro weeye. Dowladda dhexdeeda kuwa aan xilka hayn kaliya in la beegsado maahaane, kuwa xilalka haya Muqdisho saraha waaweyn iyo dhulkii danta guud iyo dhulkii waxwey danta iyo kuwii orfanaha iyo kuwii booliiska iyo kuwii agoonta booliiska iyo kuwii wax walba qaatay, waxaaso dhaweyn waa inay deeq qabataa, seefta waa inay qabataa.
markaas la oran karaa hadda musu walaal dagaalamaya laakiin hadda adiga waxa loo arkay hadda dad xukun hore ka tirsanaa in la beegsanayo ayaa loo arkay dad talalka ka codoono iyo isbaahaysiyo iyo istifaac iyo xoogag ayaa ka dhalanaya marka aan la mari karin arrintii la dagaalka musuqna marka uu fashilmaya haa musuq ma jira haa mid xun oo waxba reebeen oo ay waxway ka daran ayaa waddankeena ka jira xafiis kasta mid madaxtooye ha noqdo oo madaxweyne ha noqdo mid ra-iisul wasaare ha noqdo mid ra-iisul xogeen ha noqdo mid garaasay wasiir ha noqdo mid hanti dhowro ha noqdo meel bad qabtaa ma jirto marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa de in la cidhib tiro iyadoo dhinac laga soo gelayo hareer laga gelayo waa taageeraynaa shalay waxaan arkaynay liis uu sii daayay xeer ilaaliyaha muxuu ahaa xeeralaymi amse garyaqaanba muxuu horta ninkii horta hadlay hantidhowraha maaha hantidhowraha miyuu ahaa kama ahay kaas dor waa guutaale waa guutaale waa asxaafigii waa ninkii lahaa mustaqbal lahaa weye kaas idaacadda mustaqbale ninka liiska yeedhinayaan ka hadlaya soomaaha xeraalihii qaranka calaa ayi kulli xaal dad marka la eedaynayo la odhanayo hebel iyo hebel hebel iyo hebel waa eedaysanay de marka hore marka hanti dhowruhu soo gudbiyo marka laga eegayo dhanka xisaabaadka hanti dhowraha soo ogaanaya hantidii dowladda ma guurto iyo midaan guurinba waxaa maqan dabadeetana xeerilayuhu u baas garanaya xeerilayuhu goortu ogaado ayuu waxa weeyaan dadkaas si uu xalaalayo de maxkamadda uu gudbinayaa maxkamadda ayaa yeeris u samaynaysa hadday diideen markaasaa tallaabada booliiska iyo ama interpol iyo nabadsugidda qaranka ay ka howlgelaysaa laakiin xeeraalihii inuu halka liis iskala soo fadhiisto aan maxkamadaysneen anuu ma garanayo dekole dadka qaanuunka yaqaana ka jawaabaya oo taa geli mayna lakiin waxaan u arkaynaa in wiiis wax badan ay ka qaldan yihiin marka shalay din xildhibaana wuxuu soo qoray war hanti dhowraha ninka la yidhaahdo garyaqaan ama agaasimihii hore ama haddeerba maaqan wuxuu iska casilaya radio mustaqbal mr guutaale war shalay bajaaj buu saaraa maantana markii shan bilood ka hor wuxuu saaraa bajaaj maantana wuxuu wataa V8 bullet proof 250,000 oo dooro jooga ninka noocaasa sidee loo aamini karaa inuu cid dembi xatooyo dadweyne uku heli karo waa su-aal taaga la rabo dadka in laga qiraciyo $250 gaari buu wataa bullet proof oo V8 kuwa indhaha u eg ayaxa buu wataa waxaa jirta xitaa baabuur ka hoosayso oo 70,000 la siiyo high logis bullet proof baa jira kuwa waxa weeyaan maxaa dhihi jiray hardtoba baa jira oo iska qiimo yar jira laakiin 250,000 buu wataa hantidhowraha hantidu dhowraya marka maxay tahay shacabku su-aalay ka qabaa bal in wax layska weydiiyo weeye khayr baan idin rajaynayaa waa idiin socdi waa mahadsan tahay intaan siinaya wuxuu ku xijinayaa bashiir yaro oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya fiila soomaaliyan waa inala joogtaa de waa inala joogtaa safiya ku soco waxaa ka wadaa hinda ha asalaamu calaykum waa idin salaami gaas iyo cali samatar iyo mukhtaar kulligiin intiina meesha ku jirto aniga horta kuley arrimahan walaalkeeyo xaqiiqda aniga haddaan ka hadlo meesha ay baa lo geliyo maqli jirto horta ay baa lo geliya meesha wax daacada kama ahan haddii ee daacad laga yahay runtii waxay ahayto in laga bilaabo musuqmaasuqa madaxtooyada annaga dad waxaanahay dalkii la socdo wax kasta og ujeedno jooya nin shalay ilaahay xaalkiisa ogaa oo laga yaabo bakeri badiso shibay haddana maanta intaasoo sara dhistay intaasoo hantina haysto jooyo aniga layma dhihi karo ninkaas mushaar u qaata waaye ma ahan marka waxaa fiican dowladda haday run sheegayso xasan baalashiisa ka baaro musuqmaasuq marka ugu horeyso markaasay soomaalida aamineysaa laakiin intaa sheekada ay ku socodsada hadda ay tahay
وأشياء كده الشباب عن ردة قالينا قلهوها واي رم حوي الدنشوك تاء أي اللي هذا مركب محمد حسين روبلة يفرماش الله بضبه ولا صار محمد حسين روبلة هدو بكتشر ليست ليست جسان سان هذا حكت كوي لأنه لصوقش الليست يا لكن محمد عبد الله يفرماش مدحويني هرن وكتشر وإمالة ساتاس وقصب يفهد ياسين مركب محمد حسين روبلة نفترض عدوك وجود فني باش وعدالة فرماش وسوق لين وعدالة سون بوق جيما ميفهم سان مركب دقالها وقبضن السياسيين تنوحي تشوغا نيروبي كينيا يالا وصببتا تاليها سردونكا فيلا الصومالية ماهد سلاد ولوكو المين مدحوينها اللوغي وحوي دقالها كينيا يالا إن قعمت اللوغلو ما فاهم ساح كدب دولة دنوحي دولتا مركا عيسا ميسوتو سياسيين تيلا عفقا قواتي هدي حسوو عتاقية هاي انتي اللبضو كوني اللي لباتاك بوق انجلي لها حتى نصدح سنة هاي استمان بيادا ماان hal buriye brisa local abuxo ninki roon barreer ku reer ku soo hare marka hadda waxa way seeftu waxa ay u socotaa ragaas waa weenki u socotaa wasiir iyo agaasime iyo la waxa soo xabta kuma jiraaniyo marka saasina ina kaga jawaaban jiclaa su'aashaada muxtaaro waxaan siilaya geeljir soo dhaw geeljir okay abdirashid soo dhaw ولا ما لا يعرف الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي سيفي عم بالغو مقلايا قلت ولا لو غنتي فكرك انت تريم بضان وان كل قبع أنا قو مدحويني حسن الشيخ محمود وحام برطي وكوتشي وكوتشي سوبر أنا اللي بدي يكون يوشاني يطبن waxaan yiri suugtaaga sababtan ugtiga waxa ay ahay waxaan ka imi marka qurbaha gaar ahaan khaliijka waxaan go'aansaday bal inaan dawladda wuxuu ka raadsado dabadeedna waxa laygu yiri bal madaxweynaha isarka is-araggii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ciise aadina way ahay muddo dheer ma arag marka oo ilaa 7 sano 8 sano ah waa mahadsanta laga yaabaa khadku inuu ka dhacay soo dhowo faarxo war gaaso wadiya cali sabatar waxa waaye aad baan maartin kugu mahadcelinayaa waan salaamayaa muqtaar iyo dhammaan khiyaarta arrintan laga hadlay oo musuqmaasuqaayo horta gaaso meel fiican baa digtay qaabkaad u dhigtay laakiin anigu aragtiyaas ka duwan baan qabaayo waxa waaye dowladdan malib qala gaaso si fiican baa lagu maqlaa aragtiyan ka duwan baan qabaa waxaan qabaa dalkan musuqmaasuqa iyo xilli horta doorashooyinka lacagaha la kala rogaayay iyo waad ka garanaysaa waxa aad u badan bay ahayd laakiin 5 sano oo dalku uu soo maray dowlad hay-addii mataqaanaa IMF ta iyo qolyihii maaragtay muxuu ahaa la soo shaqaysay oo wasiirkeedii maaragtay maaliyadda Bailey markuu ka tegay maaragtay noo sheegay waxa bangiga ku jira iyo sanad kastana la soo saarayay maaragtay audit ninkan mataqaanaa oo ahaa u qaabilsanaa muxuu ahaa xisaabka u qaabilsanaa markaan waxaan isweydiiyey haddii wax la baarayo musuqmaasuq xaqiiqi yahay xasan muxuu u dhihi waayo warinta hadda anagu aan joognay aan ku ekaysano waxa waaye wixii naloo dhiibay iyo wixii na soo galay intaas barorta aan ilaalino dee waxa waaye hadday baashu maaragtay xaqiiqa ay tahay oo musuqmaasuq because of hadda qaabka u dhigtay oo ah in la rabo maaragtay arrintan siyaasad caadi oo lagu dagaalamo baabax la iskaga dhigo oo xasan uu leeyahay dadkan maaragtay dagaalka musuqmaasuqana xaqiiqda marka laga hadlo kanaashaha waa ka xoog badan yahay oo bahal adag oo in la xilligan la isku faarfaaro anigu aragti ahaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu isku faarfaaro ma qabin laakiin dowladda aanu lacaga tiradi ka bataa soo galay lacagii imaaraadka ka mid ahaa bangiga lacag baa looga tegay qolyihii hore waxa waaye waxbay soo wadeen marka madaxweynuhu hadduu daacad yahay wuxuu dhihi lahaa war maalinkii kala guurka anigu macalaato alaf baa sheegaysaa in lagu noqdo ma qabo May in laga bilaabo maalinkii madaxweyne xasan qalinka uu la wareegay haddii dee sax ay tahay inuu intaa ilaaliyo inaa hay-adahan lala shaqaynayo oo muxuu ahaa lala shaqaynayo oo riboodyada loo gudbinayay waad ogeedeen Bailo shan kun oo shaqaale ah hal qof inaan ku darana looma ogola buu dhahay warbixin waa la socotay farxano nuxurkaynu rabnaa marka nuxurka mal waxa waaye ma taqaanaa marka waxaan aaminsanahay anugu arrintan arrimo siyaasadeed inay yihiin
waxaan aysan waxba ka jirno maartay boor isku qarisayeyhiino kuwe ayagu ay qaadeen ay rabaan inay qariyaan xaqiiqda marka laga hadlo dabcan qaabku wuxuu socdaan iyo waxba aan fatasheenaayo waxa waa niman de siyaasadood garanaysa wiilkan dhalinyarada ayo hadda 30 sano jiro loo dhiibay xafiiska xillu mucaarad buu ahaa waliba ragga xasan maaragtay waxa waa ugu dhow marka systemkan waa madaxweyne xasan buu ka bilowda waana ku dhamaadaa aragtidan meeshay ka imaatay madaxweynaha siyaasadii siyaasadu ama dadka kula dagaalama ama dad maaragtay waxa waaye ha ku soo dhaweystee arrintan kaloo dee aad leedahay dad waaweyn buu lasoo wado hadda roobla ku jirana dee dabcan waa arrin kaloo ayada laftigeeda u baahan markii ay timaada inaan ka hadalno marka waxa waaye waxaan wax siyaasadeed waaye siyaasad baa dabada ka riixaysa midbaa rabnaa listigu markuu yimaado buuqeedu wuu badalayaa waynu ognahay oo qofba meel buu la aadayaa laakiin ujeedadu waxa weeye cadaalad ma u aragtaa musumaasuqan si qaabka loo baarayo ma ka hadlayay waxyaaba haddaa kasoo sheekeen halkan iska dhig haddii lagu soo daro maxamed cabdulaahi farmaajo iyo maxamed xuseen rooble cadaalad ma u aragtaa waa nooc iyo yes wey waa intaas may walaal uma arko aniga waxaan u arkaa waxay tahay qofkii muwaadin oo la eedeeyo dalka waxaa sharci baa ka jira inay dadku maaragtay loo raqabsan karaan oo isdifaaci karaan oo maaragtay iyagu sharci laakiin arrintan maaragtay intii lala ordo qofka hadda wiilasha dhalinyarada ayaa xiran iyagoo banaanka jooga dad way isdifaaci karaan intay dad qabsadaan laakiin dowladdu say u afduubayso oo la rabin maaragtay inay dadku qofka marka la xiro xaq wuxuu leeyahay tuu muxuu ahaa 49 maxkamad in la geeyo ama uu isdifaaco ama uu lawyer hayergareysto laakiin hal mar baa qof laiska qabanaya hadda waraysigii koofi laga qaaday waa dhegaysanaysay xamar haddaan usocdaa buu dhahay dowladdu hadday hayso dadku shaki waxay ka qabaan qof kasta ka qabaa systemkan system cadaalad lagu kalsoonaan karo inuusan ahayn xaqiiqda marka laga hadlo ma ahan lagumana kalsoonaan karo cadaaladna ma ahan problem macala haddii lasoo qabta waxa waaye muxuu cadaalad ma ahan waa in cadayma la keenaa marka hore asaguna warka kale inu helana ilaashale waxay ahayd koofi xaafadiisa ciidanka nisa waxay rabeen inay baaraan saa maqlay ciidamaha ka hor istaagay dadka asal ahaan uu kasoo jeeday isaga u dhashay beesha u dhashay oo macuusleya ayaa ka hor istaagay in la baaro arrintaas waxaan u maleelayaa badankiina inaa maqasheen laakiin dowladdu cadaadis waxay dadka ku saaraysay inaana banaanka lasoo dhigin sabab amniga daraaddeeda maadaama beryahan oo dhan la dhahayay muqdisho amnigeedu way saxan tahay madaxweynuhuna amar ku bixiyay inaanu qub lala dhex mari karin magaalada muqdisho caasimada saa daraaddeed ceeb bay noqolasaa dee in nin gurigiisii la rabay in la baaro ciidamo ka hor istaagen arrintaana waxoogaa waa yara fadeexa marka laakiin waa dadka muqdisho degan iyo dadka eryada ka dhowiya waynlasoodaainaadar waqti waan ku siiyey waa mahadsantaha waa kugu soo laabay noo joog insha allah waxbaayna ka degdegin haye soo dhowow calisamatro nihow horta koofi baan dhegeystay wuxuu anugu musharax baan ahay u taagan galmudug iyo degaaladu kasoo jeedo marka ninkaas inuu meel galay baan umalanaya uu dabada la galado beritu uu adeegsanayo uu leeyahay musharaxnimadayda iyo arhankayga siyaasadeed baa duulaan lagu yahay taas taa weeye alaska wuxuu ina weydiiyey war meesha ma laba musuq baa isubax baxsanayo mid baale anaa feero weyn oo sigis baagahiya mid baa tamar yar meesha miya fili noocaas miya yaalla nihow meesha tan ciidina daahir maaha ciidina daahir maaha de xasan dowladdiisii hore waa dowladdii labaad ee musuqmaasuqa markii tii la odhan jiray daakhiliyadda aakhirkii xitaa madaxweynihii lagu dilay 1964 adu meelahaas xilliga doorashada 64 baa la doortay cabdirashiid lagu dilay tii labaad musuqmaasuq caan baxda ee xasan sheekh maxamed tiimkiisii uu meesha la yihi musuqmaasuqaya madaxumaada u soo jiiday marka isagoo waxaa og in xasan sheekh maxamuud maanta uu yidhaahdo de musuqmaasuq baan la dagaalamayaa wuu ogyahay waxa kaga imanaya hanti dhowriyaal baa joogay xisaab xidhaa la sameeyey dhammaantood waxay sheegeen way sheegi jireen xafiisad wax ka maqanyihin way sheegeen laakiin hantida hadda la sheegayay dawligeed lama gaadhin hal xafiis
أي واحد يركوب إلى 20 مليون أو دولار بقى مقر مركب واحد كده سيسا هذا نسيت أنا كهرو شيء غيّو فرحان إن سيستم هرا لا تجعله ما يوم وغنيسا هذا نيكا كان قتال لأن صفة عارون أغنى أنا قوي ما كان نيكا لا يقاسم هو يقهنو نيكا أنو أورلينشري أنو أورلينشري أخير أبو باد ويدينشري إذا عندي سباد بينو ويدينشري ويسين نفسه باد ويدينشري سيدي مركا ما أنتو هانتي دورو نغو نغو خرا حقيقة إفاكت استالوي وأنا مينك الشيقي وما أنت قيامة أنو سيسو تاقن باد بنو ويدينشري سيدابو هانتي دورو نغو خرا نين بادستا أحا وإذا عادي سبادستا أحيط ويسو هالك نو سيو فردي ورين جري هادين كلا توحوية هادو حابحين ويدان وحادة حيدان دليل أن يسو تشيديني هذيك الواحد اسكب بحية مركا برامج كان يوضعن حدي أنا ومت دبا أهين ومسواس الأغراض تقال ما يو دبا أنا وحين وحلال أهين ليس بالو صدر يا يو نيك الأجري روب لالو صدر يا فيلم أنا حسوي كم صدر يا وين وين دونها حسن عامسي هي يتيم كيس دم جديد نيكي قعدت ذلك أسهلي دد بدنو دباتي لا أديك سدي مسيوس لغو سميي لا استعمال انو يهي روبل بركا ما ما يدين كران عيد كران كما سوطري كران حايا لي نمان كخلادي ما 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 نمان تبريري والوحي عنده بيسنين والعادية سكي بقراسة عليو انا انو قوكو سنمر روي داد كان عينا نسيني الرون لك سواشي دو حوي ساشيك تيهد داد كامي سنبات انو روبل لغو سودرين inagu og siyaasadu inayna saaxiib joogta lahayn baalkiya marka cadaalad mu arkaa warka duuduban hadii roblo lagu soo daray maxamed inkastoo hadda la leeyahay listiga hadda wiiga dambe soo baxaya waxa laga soo qashay in magaca maxamed xuseen roblo ku yaalo uu ku jiro in dawladdu ay qaan ku dhigto la xayiro marka warqada eedeynta soo baxdo marka adigu sew arkasa hadiiba evan yaani evan hadii ay timado soo cadaalad ma iyo aniga cadaalad anigu ma arko inay liiska soo saarayna anuu maba qabo sababtoo ah aad aqlid bay inay wax ino siin xuq garano ma dhacay subaan aan ku leeyahay waad ogaan doontaa hadda la ka suuq inay gashadaan iyagoo dad ah taageeraynaayo oo target ka dhiganaya in suuqa lagu soo daayo xitaa roobla loo socda oo farmaajo loo socdo hasan cal qeyr loo socda ayaa suuqa la gashanaya si dad kale loo xalaalaysto walaayada meedinka baxashiga sameeyay ragii ka waayeen baan u socona in suuqa waxa la gashado way dhici kartaa laakiin agaasimayaashan iyo waxaan ay baxsanaya xafisada maamulayeen adan wasiirka joogay wasiirku agaasimahan iyo agaasimaha madaxweynaha magacaaba لكن أقسم واحدة ده إيو أو شقوقين كونان يكون صار دعان أو دخل يكون صار دع أو حوال بقى أقسم يكون صار دع سودو سفير إن قس أنك سلامي إن يعرف سمعت لي دمان مرتين شو دمان تيمبا إن يهو إن اسمه قبطة هبلو أضعه وسقى بين هابل وصوي سيسو أن كنت تجيء سقى بالنس أن من حينها حلقة الدنيا لفت جيسة إنه يسوق صوي سقاطه مركز الصلاة أنسى عن نقنسة من حينه وإنه حفيز كيسة كبير أبا وإنه كبير أبا قوة كحيرا حقيقة وإنه ودعقنا من حينه يكون مريسا أقاسم ياليو هابل تجيء كولة توقو وضيقانا من حينه هذا الكلام كله ران ماي مدحوينها أنتي أقول عميت إسقي هوس جوكتها أنتي دولة ديجي هرد على إسقي جوكتها هوس جوكتها هدي اللي هادين يو and دولة دي هرة بيحكيش عن شيء مسق ما سق عندي دوينها لعي أنتوا بق ما أنت حسن بيه هوس جوكان وعن واركا سيدا قاسو شكتي أرن سياسة ده ودن اللي قال لي هاي داعني ما هدي شو مدحوينه قوله يجوا وسيردو
إلا أنت كنت حان أوردن أن ما ظاهر سنة ظاهر معها وحوي وتوك إلهي كقاي وحوي ودد أن شغله ليبن كرين وش ودد كم ما هنتي ذا أمدة سيدور كي هراء كم ما بين بهدنا ما أنت أود عيال بير اللي غلا كده على اللي بيجي طبعا كي بلاد وهيسي هدا حزن شجخ يلا ما قياسي كرو أفرتي سي سنة ويكدر أنت ملحوينا وحلاه ملحوينا بهاش كوري جاك كبلو في لا هذا كبلو وسير هذا كبلو وحكبلو ذا أجا سمايش هذا كبلو